Dowladda hoose degmada Ceerigaabo oo beriyihii u dambeeyay ku hawlanayd dhisidda waddo ka badan 4 kilomitir oo isku xidhi doonta waddada xabaalaha tagta iyo sidoo kale sayladda magaalada Ceerigaabo ayaa waxay maanta dowladda hoose si rasmi ah ugu shubtay daamurkii waddadaasi munaasabadii bilowga dhismaha waddadaasina waxa ka soo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag taliya qaybta booliiska gobolka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda hoose iyo waliba mas'uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha waddadaasi laamiga ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo Saciid Cumar Caabi iyo sidoo kale mas'uul ku hadlayay afka shirkadda dhisaysa waddadaasi xafladii shubitaanka waddada 4 kilomitir iyo barka ah waddada 4 kilomitir iyo barka waxa iska kaashaday hay'adda USAID iyo dowladda hoose degmada Ceerigaabo dowladda hoose waxay ku dartay waddada 2 kilomitir iyo 300 sida waxay isugu noqotay 4 kilomitir iyo badh waxaynu joognaa stage-kii ugu dambeeyay ee shubista daamurka iyo jayga waddada isku xidhaysa xabaalaha iyo sayladda iyo kilomitir kale oo lagu kordhiyay oo isna ku soo xidhmay magaalada waxaynu ku jirnaa gabagabadii shaqada insha Allah waxaynu rajaynaynaa sida u dhaqsaha badan in xadhiga looga jaro وأنو دمايسترنو stage كأودم بي وعينو كلو آدو جم هذا علينا دولة هوسة وآد نولا شقيسي ونلت هاجنا يذهبين يمالين وأمنجا يشقذة يكنترول كذا بندل شوكتي. جلست كلا وحيجون هالكاسي كالله تليا قبيت بوليس كجبل كسناج عبد الرزاق محمد فارح يسدو كلا ماير كدق مدى Ceerigaabo إسماعيل حاج نور وبلشة مجالد Ceerigaabo وجباقي إن أي كقيب قتان خرمرك كسعدا جدها مجالد Ceerigaabo. ما هاد بالله نعلينا تود وصيتك مدى Ceerigaabo هيدا يسيد يكمبرج الرخصان يقولي بقى هيدا هرمرت ودوي كيدون جعنك جيزته أنت أصو إسكك عشرة يسمع وضد نفرت كيلو متر يبرك ما تجيب الجبدة أنت النجد منا إني ملاعي نورجنا Ceerigaabo وذلامي نورغرغ ذيك الرئيس إنه أنت جبدة شوفته روشوا يدامرك يشيقة إن شاء الله أفر كيلو متر يبلوي أنا بلغ علينا مركز توه إحنا للسيوبا إنا نقدره أنت عم السيسان كله يبقى إنا نين بدنا نقدره أما إن ليك أما بركيد وحنو ما حد بدنا نشيدينه هيدا ده ودويك ورنتي ونقد حيو إسكاشي دينا عجاليش كه دينا عفرش ماذا دينا عقلبك ونوه غرب بحري ومر والبنا السيسا جاليش كه وضع عرقاو شوجا annaguna aanu siino markii waxaanu hayno macdaadkeeyaga reer Ceerigaabo waxaanu shubin ka wadnaa 17 kilomitir oo laamiya ilaa imka kaalintii muwaadiniinta ma hayno hadayeen kuwa jooga hadayeen kuwa maqanba mala dawladdan baa shugaysaa mid waqti dambe waxaanu idin leenahay ka soo qayb gala dariiqadii gabagabo gabagabadina waxa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan isagoo dowladda hoose ku amaanay horumarka ay ka wado magaalada Ceerigaabo runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta 4 kilomitir iyo barka wadada dheer ee isku xidha xabaalaha iyo sayladda ee dhamaanaysa hadeer dhamaad ku dhow waxa weeye ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo hay'adda USAID oo wakiil u ah Ruksan si kastaba aatee dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa beriyihii ugu dambeeyay ku hawlanayd qurxin iyo sidoo kale dhisidda laamiyo cusub oo laga yagleelo gudaha magaalada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Axmed Star TV Ceerigaabo